محمد آدم سلطان قدوميها حسب معارض كي ودني قبل كاوضل أول باهين تقول هذا لي حفيز كحسب ودني وكل يهي قبل كاوضل أي وحى وكهد لي إسكو شعر بين تيو مدحوينها الصومالي لأن مدن مصب به عبدي وكسمي حكومة ديسا محمد آدم سلطان أياتي المامي إن إسكو شعر بين تاس أي سيجار وصامي سي ديغا نذا قبل كاوضل محمد آدم سلطان وارمها سيكهد لي أي وحى ويري إن مدحوينه wuxuu sameeyay isku shaandhayn isku shaandhayntaasi waxay daba socotay guuldaradii ku dhacday xisbiga kulmiyeeyay daba socotay awdal markaan joognay ka hadlayno waxa la wuxuu soo kordhiyay madaxweynuhu aragtida anigu aan qabnaay oo xisbigu qabaay ma jirto waxaan arkaynaa wali shacabka reer awdal iyo madaxweynuhu ishayntoodii way socotaa madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday markii doorashada la galayay oo dad waaweyn oo muddo kale ku yiri markay kala hadlayeen saami qaybsiga doorashada kadib baan arrintaa dhameynayaa ku yiri waa sax may dhamaantii waxa ayaan daraa ballantii uu qaaday madaxweynuhu ee uu ka qaaday ololaha markii uu ku jiray xisbigiisa gobolka awdal kaga dhawaaqay ee wax qabad lahayd muu fulin waxayna nasiib daraa ballantii uu ka qaaday madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii reer awdal ee saluuga tirsanayay ee uu yidhi doorashadu hayna dhaafto ma fulin madaxweynuhu madaxweynuhu waxaad moodaa reer awdal ballandarradooda inuu caadaystay waa nasiib darro in halkii wax laga sugayay maanta laba wasaaradood oo muhiimana intuu qaado wasaarad reer awdal hore u hayeyna lama reer awdal u kala qaybiyo madaxweyne waan arkaynaa halka adigu aad taagan tahay shacabka reer awdal la way la socdaan ilgaar ay kugu hayaan waxaan se u malaynayaa madaxweynuhu intuu isleeyahay wax bogsi inuu wax sii gubayaan u malaynayaa dabka bakhti intuu isleeyahay inuu madaxweynuhu sii bulbulinayaan meel taladaana meel kaga socotaanu ilaa hadda ma garanayo reer awdal way qanceen way galeen doorashadii si fiican bay u footeeyeen way sugayeen madaxweynaha taa hadalka intaas ay iga filan waxaa kale iyaduna nasiib darraa isku shaandhayn kasti oo uu madaxweynahani sameeyo wuxuu ka dhex saaraa boos ama laba boos oo muhiima ayuu ka dhex saaraa madaxweyne kuma gobolka awdal baan ku jirin somalilan macaro gaaraa kuu haysa ma si gaaraad reer awdal isku qabateen halkay wax iska qaban lahay salaadu ka ximilaaday waa hay-adihii madaxa bannaanaa ee maanta shaqaynayay ta maanta wuxuu ka dhex saaray wasaaraddii beeraha la odhan jiray uu ka dhex saaray totally haddaad u haysataan inuu wax soo kordheen wasaaraddii weyneyd ee beeraha la odhan jiray way ka maqan tahay meesha waxaan leeyahay shacabka reer awdal haddaad tuur isku yeeshaan iyo haddaad tirbiice isku yeeshaanba madaxweynahan idinma soo jeedo dhegihiisuna idinma fura idimana maqlayo waana nin waa hore go'aan gaadhay reer awdal markaa waxaa u taala talo annagu ka xisbi ahaan waxaanu leenahay reer awdal waxaa u taala talo inay siyaasadooda dhinac kale u jiheeyaan oo ay si buuxda waxaan u malaynayaa inuu isbeddelka awdal ka socda rubuc ka dhinaa baan u malaynayaa rubucii ka dhinaana maanta inuu imanayaan malaynayaa awdal dee madaxweynuhu isaa garbada isku dumiyey reer awdal ma necba sida isku dumiyey waa cabdiqani maxamuud star tv hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.